horta qodobka social media rabaa inaan ka yara yara dul istaago. Qodobka social media ka jira habeenadan waxaa jira waxaad moodaa inay bateen guurar dad kale waaweyn oo magaraansaaye ama nin iyo gabar kale daweyn ama wiil iyo gabar kale daweyn. Dadku waxay odhanayaan meelahaas baraha bulshada la wadaa sawiradaas qaar waan soo bandhigay. Dadku waxay ku odhanayaan niyow maad hambaliyeysid, waa la hambaliyeeyaa waxa noocaasa. Warni waxaasoo kale caalamku kama dhacaan, horta waxaa soomaalida ka dhaca caalamka kama dhacaan. Qofka niyow qof guursanaya qof yar ku yara dhadhow macquula ha guursado. Islaantan xalitaan soo dhigay wiilka boorame magaraansaayay ku guursatay wiilka aada bay uga weyntay, waxaasoo kalena lama hambaliyeyn karo, waana ceeb. Waxaasoo kale dumarkii waaweynaa way samaynayaan saas, isla markaa raggii waaweynaana arrintaa way samaynayaan. Qodobka waxaan jeclahay aniga inaad ceebsato maaha, waxa weeye waxaasoo kale guur maaha, guurka ciyaartaa laga daayo. Dumar badan baan arkay difaacayo leh, gabadhu waa gabadh hilib la tagayo, laf baa la tagtay, laf baa la tagtay, wax lalaa ma jirto. Qofka daadu dhafoorkay ku taallaa, daadu dhafoorkay ku taallaa, waxa lafi la tagtay ma jirto, hala gudbiyo barnaamij sheer garay waay. Marka waxaan leeyahay waxa kaloon runtii caawa aad waxaan aqsanahay, waxaan rabaa kiliibkan in la gaarsiiyo, intaana qodobka siyaasadda gelin, beesha cidagale in la gaarsiiyo. Haddaad cidagale tahay oo barnaamijka ku jirto, sii sheer garay inay suldaanka gaadhaan rabnaa kiliibkan sheergareeya. Cidagale haddaad tihiin gaar ahaan weliba saasaan idinle waaya. Waxaa soo hadlay nin qaba islaan la yidhaahdo Safiya Bunka. Anigu Safiya Bunka loo yaqaanaa caawiyo berina ka dayn maayo. Safiya Bunka loo yaqaanaa magacaasna way la baxday, magacaas siduu ku baxay buu ku baxay. Haddaad qaylinayso iyo haddaad boodboodayso iyo anigu horta waxaan daayaa ma jirto, anigu caqligeyga wax ku daaya, aniga waxba ima sheegi kartid, caqligeyga wax ku dhaafaa. Ama i daawo ama habariga taa u tag ama meeshaad doonto ka dhac, aday ku taalla. Safiya Bunka waa la yidhaha, Safiya Bunka la yidhahda, wax kale loo yaqaana ma jirto. Okay, islaantan habartan annagana daba dhigatay, islaantan daba dhigatay annaga. Dadku horta waxaan ma arkayaa dhagahadalka, war waxa anagu dhagahadal haddii la noola imaado wax baynu karbaashina. Anagu dhagahadal ma naqaan, dagaal baan naqaanaa. Ninkeeda nagu dhagahadlaya, iyadaa nagu dhagahadlaysa, daaba la leeyay, lama daynin, lama daynin eeda soo maad garan. Waxaan la hadlayaa markaa ninka qaba Cabdiwaal baa ladhaha magaciisa, Cabdillaahi Waal ayaa lala hadlaya. Gaarsiiya hadda cida galatiin sheergaray barnaamijka. Cabdillaahi Waal, waxaan kuu sheegayaa, i dhegayso si fiican i dhegayso. Naagtan islaantan habartan dhammaatay ee Safiya Bunka ayaa waxay kugu tiri waan ku dhoofinaya, ilaa nin dhoof maraykana arkaya oo nolosha ka dhacay oo neefaa tahaye, waxaad caawa u geftay magaraansaayay Suldaan Cadde Gude oo weef laga hadiyey. Kiliibku halkaasuu ku jiraa, soo maad garan. Waxaan kuu sheegayaa Cabdillaahi Waalow, anigu waan ogahay inaad cilaaj ku xunaan jirtay, cilaaj buu ku xunaan jiray, beenna maha arrintaas. Xaqiiqooyinkiina waan la wadaagi doonaa, anigu waxba iskama sheego, waan soo wadaa fiidiyowyadiisii dagaalkii horta toos buugu soo biiray. Cabdillaahi Waal wuxuu ku xunaan jiray Boorame, Boorame ayuu ku xunaan jiray, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Qolujeed. Anigu si fiican baan u garanayaa, isagu qabiilkiisu waxa weeye waa Bahabar Cabdalle, Samaroon Bahabar Cabdalle ka yahay, waa laangaabada weyn, waa reeraha ugu yaryar weyn. Bahar Cabdalle dhammaantood waa reer yar weyn, annagoo saldanadii miya nala faraha nala soo galaysaa miya, ya xataa ana iyo Hamaan war meesha waa la kala baxaya, wax la kala xishoonayaana ma jirto. Safiya Bunka iyo isagaba lama daynayo baan ku, lama daynayo. Bahar Cabdalle tahay laangaab xun baa tahay, afar xaba ah. Qolujeed baa degtaa meesha la yidhaahdo oo la yidhiyo biyotoon aan lahayn, geel la hooyadaa malaha, aabbahaana malaha, miidhiha beenta ku faafisay markaynu ka hadli weynay ayaad caawa salaadiintii beesha cidagale u gefaysaa miya, wax laga yeelay ma jirto. Hablaha waxaan u sheegayaa meel walba aad joogtaanba, ninkaas jigjigu joogaa waa inaad soo qabataan, madaxana ka toogataan. Weligay moola qof madaxa laga toogto. Cabdillaahi Waal, Cabdillaahi Waal oo si fiican dhegeyso kiliibkayga inuu kusoo gaari doonaa naadi u naagu dhalay. Horta anuu gacan baan ku saaraya, gacantaasaan ku saaraya, gacantaasaan walle ku saaraya, soo ma garan. Waan kuu soo dhoofaya adoo jigjiga ama meeshaad doonto aan kaa helo,
أنا أقول لك هو قرأ عن هذا واحد في يوم كاتبه نجمان دفاع يا نجمان دفاع ورا ديك فتلا إسك هذا هو بالفتلا دفاع ناقي وناقرا فتلا دفاع نجمان دفاع يا بلال شو ما تقرن بحبر عبد الله طاي أفر حبات هاي عاوة يقرا الله هذا دتك ونعكسن ما قرأ ساي شرفت له عاوة وحوه بون كوه الله يا يقو قاتا وايو ده هذا اللي يو حاس أروح ده هذا كم عقانه قفك وح كشيء يتوسب وح كشيء لكن ده هذا اللي نعنى يو كريب كرب الله صوت دبي أنا قال ساس معي وعك جوار بالو قفي جوار بالو قفي ورسالة ثانية ده وارطي يه الكي جانا يده بقران ساي هو ده الله الله تكتي وارا ناقتا جول ده فتقانه ما هو بلغي قانه إنه رول ما رسمه ولا بتجيسة ما هأنا جوحة بقران ساي يمك صوت شيء ما أما على صوت أما هو يلا صوت هذا يكوت الله هذا على صوت درتي هذا واحد دون تصنيش شو ما تقرن مركب واحد نديه شيء عبد الله والو علاج بس كحنا نشرتي كوي هلا مجال يقولوا شيء اللي راهذا قبر واحد يوتري أو ده سكرنا يعني أنا أنت الله يا شيء عبد الله والو هذا وقتي عبد الله والو واحد اللي يري وان يصوحة أرتو وصوحة بالي وصوحة بالي كليب كيسنا وده توش دونا استعمل هذا كصوحة نقولي هي وقف مجران ساي صوحة إسلام مركان مركو صوحة ويسكو كاتشا كانوا يتقانن وانو الصوحة يسكو كاتشا وي عبد الله والبالا نبي عيسى قولوا تشويد مقالة لابو كوحنان شري علاية تبو كوحنان شري وحاصل لقد بقى يقال يعني عن نرقض هنتي محاد نرقض هنتي دي وحاوية مقران ساي وابا نصوحة يسكو كاتشا نصوحة يسكو كاتشا اياد هنتي دي شو ما تقرن انا واحد هنتي دي وحاوة كاما مقران ساي بدا يدب ماها بنت اللي شيء قيل قبحي وحبل قبحين وحول لو ذوقي هاي دتك وذوقيين ننكاس قام بانصار يا عبد الله والله راح تم عدام عدد جذا أفكار لقى شيء بل تشجع أنا قاعد أنا كه بتبادني سوا ولو تشجعي تونا عبد الله وال قبر دنا إسلام تن ده قبر لما وانكر إسلام تن سياشين شركة أكل بام مياها ورورية يسأل ورورية شركة كليب كده يدو روماتيك بن مثلي عروت هذي وعروت هذا يو ييجي وي ما حشونيش ناقش حشونيش ما دمر نتلاو كلام ما دمر كصوماليات أنا واحترام بانواي لكن صفي أبونكم ما هاد دمر كصوماليات كم جرت هاد برضه قامن توه حسامي يسوي أركيسا عروت هذي بالميديا كتشرو أنا كان نجوا وين أو الروسي بلي شو ما تقدر والصومال در هذا يو حمانته يسكت تاجرا هل الداي هل الداي وروحي حمال اللي بديني دمر ككلام يوم قبسم دمر كشرفت له كرامة له عروه هذا يودت كودا مقران ساي كل حشرة قف كهلا يمد ولا تقولي يلا وعاية مركز سلام وحوي واحد دون تصنعين ليسا ومر دندم الله صار يو ومر مقران وقف كان دت كان لا يقبتوي قف كان دت كان لا يقبتوي نروي بالهتي يربى مل هالكاسة بين نم مدو مل بنا نبدأ واركز واحد معي تكتوك على قصد دوبي كاري دبلك صار ساسو قريب هبين مقران ساي واركز يرو بالجول لا لتشوي هذين بمل بلا لتشوك قف كاسة واحد للي شرف بلا شرف بلا والله أنا ولي قف كشرف درم ولي أعرف قف كاسو كار فنانين تحت صوم الرومان بالفنانين دد ما لصار يا أبو خاصة سوائل بالوطن دد ما لصار وبنك مجلس هود بلنتي وبالجول لنتي ما هو بس عصير وده حفر ده وضعوه وضعوه عبد الله وال أنا ما كان عندك في صفية بنك كل هذا ماي قاعد توه حنصار يا عبد الله وال سلطان عدد جدي ألف كل صوب شاء الله نجار وسمع دجال بعض سكفر تي فرم بعض سكفر تي وهذا البعض سكتري ماكو هاللي أنا صار سو هاللي والنعس وين وش عيون لي وش عيون لي والضغر وكم وش يس هذا توصل شو هذا توصل يعني روح إني وداي داي رسم الله واحد الدين يا مجهود عبد الله والي أنا قاعد بينوت هلا شو إذا توصل شو قديا وكم ورجبنا مال وبس ذا وتشوك تا مقرن ساي نيروبي دور كل قلة شرو هاو دور كل قلة شرو بل قبلنا دور كل قلة شرو ماشى إيش بور ما له هذا دور كل قلة شرو أيها دي نوشي جسامي أنا جا مية نوشي جسام قبل فنانة لق مقرن ساي جروج هذا شوك تو عروت هذا إيش شرفت هذا يالله نسمع ورد جسامي شو تيجي شوك تاسو ما عوا عبد الله وارو عبد الله وارو بل ماشى هذا رج بعض أفكار لقى شيء بل ماشى هذا كذا بتبالي صدق كميديا ساعة كرتهم إلكم بتباليات يينا سادي بكرة ما ضحك هجرة أول عارف كده ربنا أنا هو بينكوا شيء ماي صمت قرن بيننا كم أقولي يلا هم يلا ما صفرشت صمت قرن
imika dagaalkeenu anagii adigu bilaabay safiye bunka halkaasan ka dhigay salaam lahayn islaanta hal iska daayo islaantan anagu cimriga ah aakhira u jeeda aakhiro islaantan aakhira u jeedaayo aakhira u sii jeedaayo cimrigi meedkay maraysa cimrigi meedki ay ayay tusmay isleegin ma fahant anuu islaanta la hadlamay laakiin abdullahi wal nooda magaca habariirta dhakada war waxan muxuu ahaaniyo war waxan magaca yeeraa nooda arada iga haysa caawa hadii meel laysaro dhiig iga soo yaacimay ma ruuxan yahay magac nooda ee dooriga nacaska suuxay isku kaatay yahay magac nooda waxa weeye dagaal baa bilowdeen bahal cabdallaah la yiraahdo somaha maxaa isku soo wada daray qabiilkiino dhan waxa weeye dhammaantiin isoo raaca xintama waxaa doontaan sameeya haddii meel laydin saari waayo waxa weeye waa kibirteene sanadkii mar baa rartaan in madaxa laydka gure waa kibirteene haddii meel laydin saari waayo mawlid ma hibaan cabdillaahi waaro oo isku kaajo la garanayana adiga taariikhdaada waa la hayaa cilaaj baad ku xunaan jirtay nin waana baa tahay maskaxaan ma dhamayd saad u hadlayso suba hadlaya arkaysa oo qof caayaade suba hadlaya hadal ma yaqaan bal qofkan eega ilaahay bayd ku dhaasho weligii ay lahay qof noocaasa waa oran caadiba dhinkeeda geel buu raadinayaa war geela annaga geelayaga ya geelayaga saas laguma bixiyo ma fahanta anagu markaan rabno gabar inaan geel ka bixino geel waan bixin karnaa waan siin karnaa laakiin geel geela gabadha geel ha la siiyo haddii kale miidiyaha iska caayinaayo waan ceebeynaynaa waaba dad leh miidiyaha ka soo caayayna haddaa geel la siin weydaanoo magaraasa ood soo caayayna ya waxaasoo kale waxaana waan geel ku bixinna beenbeen geel kuma bixinno geel magaraansa ayay cay iyo waan magaraansa ayay dadkaan idiin sheegaynaa iyo waan soo caytamaynaa lagu bixinayaa ma jirto wax sharaf lama tihid wax nolosha ka dhacay baa tahay ninkaaga isagoo qaad iyo xashad ka dhargay miidiya soo fadhiisanayaa tahay ee dulliga u eeg wejiga foolxumadu kaga daray waxaa wejiga weyn leba ayaa saas u eega waalo u weelay soo maad gar marka waxa weeye annaga geelayaga rwaad laguma qaato waxa weeye gabadhanna waad naga badbadiseen islaantan habartan magaraansa ay meel walba ka boodaysa ee meel walba magaraansa ayay tiktokyada lagaga duubanayo ee meel walba cararaysa wax u dhiman yihiin ayaan leedahay waa la ceebeeyey waxbaa lagu sameeyey waxbaa lagu sameeyey war waxa weeye caruurihii bay abuse garaysa cabdillaahi waaw anu waxaan kuu sheegayaa dhegeys si fiican ay dhegeyso dhagaaga fur dhagaaga fur dhagaaga fur qof waxaa tahay cilaaj ku xunaan jiray wax u dhiman yihiin baa tahay oo weji weji saca meesha soo dhigaya waxaan kuu sheegayaa adiga iyo islaanta aad ka hadlayso ee meelahaas waaran ee magaraansa meel walba gelaysa tiktokyada iyo meelaha dhex boodaysa ee meelaha ka neekinaysa waxaan idiin sheegaynaa annaga horta sharaftayada ma dhaawici kartaan geel aan bixinaynaana ma jirto adigaa yidhi waxbaan bixinayaa saddex xalaad oo xanuunsanayo dhuudhuuban baad isku sawirtay oo tiri geel baan bixinayaa wax geelo aan leedina ma jirto waa la og yahay dadka waxaa tiin buuraha saaran weyn buuraha saarantii walijeed meelala waa wallahi billahi talahi maca lady biyatona ma laha marka waxaan kuu sheegaya dadka aad kusoo degdegtay ma taqaanid laakiin waad baran doontaa waad baran doontaa adigii islaantan magaraansa ay kolba kilib kilib bay soo duubeen waad arkaysa maanta soo maad garan saasay leedahay islaanta dee waxa weeye waa islaanta dee waxa weeye waxaan ku gabowda weyn saasay u ilijabinaysa aha saasay leedahay way ilijabinaysa soo maad arag isaguna waa dhagax caadiya qofkan cilaaj ku kufnaan jiray ninkani calaamadaha waalida toddoba nooc baa ka muuqda wejigiisa bal ii soo dira wixii hees bay soo duubeen baa layidhi maanta ninkan waa nin waalan wini waalay waxaad ku garanaysaa saasuu iska leeyay waa tusaya war caawo qosol baa jiray qodobkii siyaasadan ka bixilahay bal ikaadiya qodobkaa intaasa ka baxaya ikaadiya ninkii khayra rabay inaan karbaasho maxaa khayra karbaasha cabdillaahi waal baaba nin laga dhigayaa meelahaan la wadwadaayo la leeyahay romaati romaati iska dhig naagtiisiiba uu suuxa isku kaata magaraysa caruurtiisii oo wuxuu leeyahay sagaal caruur leey saddex naagoodoo kale uu ka yaacay oo reerkiisa oo bahaga cabdallah ah isaga hooyadii ruun baa la dhahdaa taariikhdiisoo dhan baan haynaa saddex naagood baa ka yaacay markuu waa qof suuxa oo isku kaata sagaal caruurna wuu leeyay ma fahanta hadduu damiir leeyahay naagtiisii iyo reerkiisii buu xafidan lahaa islaantan waalan ee meel walba ku jirta meel walba ordaysa dee muu daba ordeen waa doqon weyn wanacaskaa romaatiku horta ikaadiya fiidi baa tusay wallahi waa qoslay
صفية بنكا يا عبد الله وار هي صدوبي هرت بركباش هو بلامي دونا عبد الله وار سنة ككوبي اللي بيلا تنك أيام هالكاسة مجرسة ولا قصوب بوفنا يا بقى هذا ليه نيجي على الدين ويا سما ورسومالي ورمولي دونا يا رب مجرسة دتك مساكين تعيش كده محمد دينات دينا يا سو نيك نبلغ هاي وهذا هذا لنا ويا هذا الباص يكاد هرت هستن قريب هاي صدوبي إسلامتي الله إسلامتو سويل تبيش وإسلام دي برايكو قبودي برايكو قبود إنا لله وليه ومعرق وردو مركابة إنا قفتنين دونتا والفنانين تي واحا وي سمعد يعني صور حنبي فنانين تي كبحناس فنانين تي دق دق هاقو ساران فنانين ماذا فنانات دو مركابة هنا صدح يسود كوبي أي قال جرتي صدح كو يسود كوبي عبد عتول قال جرتي وقيقي أنا هس ورسلان تن ماشا لغا صار فنانات ما فنانات كلها فنادى التمني صو مجرس عايز والوهاقس وا وحوي وا حق آخره وشيست ما أنت آخره وشيت ده آخره سفر كي مريسا سفر كي آخره يدير قلده ما تكررتها ونقطة واحد لقرب سلام تني س هبلها يرين إني بابيسو وقرب آخره وشيت ده آخره مش اللو بنا يكاد يرتها نقول بوا حيهرب من أي مجرس أي عبد ال عبد وال با ملو بيقسم حي ورزوع ولسيغو سيغو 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 ورباي دي هيا ماشان واحو ويهي تاتكا نطا سراف راهك قاد داق هاد البان ديني يبود بود يمانو والبوح لغلا هور رضيو يمقران ساي يكادي يكادي سلام تنكاد البان للي سيغو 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 وارسيغو واحان قيني يا دهستي بان قيني ناقا عبد الله هو لينو والي يا واحدكو قررسا هاستي ميسي قيد الله مصعو ساسو سكلي ها ساسو لي ساسو لي روح الرميقة وروحنا عند بيل كارك كانت نواران بيكون بمال كسويليسا ورقف ولا حي صوم القرن وحمي قبلك عتشون باكره بلادو صفية بنك هذا واحد وضو وضو طرنا واحد قف واحد كسيهن قف عروتي سي مجرسة ينادي تي سي فري عبد الله وال سجال عرور ولا سجال عرور يكتي دمر كروح نشيء جي يا قبلنا اللي جت جي مسكين تاع عبد الله وال كتجي وحوي وهي الميسان إنا وهي اللي سوي قبل بكسر تجي صفية بونك واتقارنا نو نين قبر قبل لهم بيجاتا وح كلام يجاتو إلى نك اللي يلي ماي والله بالله وفرصة خياله بربوري سوى شيء دام عادي وحنيه لكن عبد الله يعرف تأنيه كرباشي عبد الله عبد الله جعمته يهدي جاريويد عبد الله هو وهذا مغلسة أما قيلاده قدعوا أما هبرته قدعوا هدي جعمته كسر جاريويد موليد لما ربعه توج يو توج ولا إيه وحوي سكوكا تا سوحة سكوكا تا سكو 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 رالله هذا عور حنقصنا هاي وحي يقنع يوقات عاو يوقات وحي يقنع هذا لا يوقات وين قبضة قبضة صور يسوع قبضة نبغى اللي قبضة تلو سوحة سكوكا تا صور يسوع ورقبضة إما كان يوقع كرابة سوء أنواع سكو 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 إما كان وعي سكو بلن دقيست دقيست إما سينا قدوية برامج أوكي وحل اللي هاي موليد إما كان وعبا اللي يولي كبدا كبدا تريو سوحا سكو كاتا سوء دقيس تواي سوء سوء أنا ايقب نمر كيدا مباريا أنا هو ياي شاية إنو سوحي سكو كاتا وقف قددك إنتي سوحان مارك ددك قاربا ترى سوء دكتور قبوصة شاية حيث كا مارك حيث كاس حيث كاس يستاقى حيث كاس النرفيس كا يستاقى كدب قفكو ودعايا مركو دعو مركا وحا اللي عبد الوال كان صفيا بونكا ايما كاد عروتا كاسو كايساتي لنا عميدك تو دعو لنا عميدك تمركو دعو مركا بو اسكو كاتيا كاذبو بضاليا سوما تقر ساعة دا ايما كا تكتغا ايو ايو مقران ساعة كلي ماشي دي كتر اوكو كاتيا ما فهمت لما هاين كرابات دي دو مركي سيونا ويكايا شو نمركا وحا اللي قولي ان ننكري قبضا ترو سوحاو اسكو كاتيا ايان دين قراعيا يلا مغلي دونتا ويشرح دونتا هو يدي خرم بشيء دونتا شارين إيه هايين بشيء دونتا عبد الوال صارت عبد الوال لو بحيي علاجك شمس الدين يمساجدك اللي هذا تامع القفران إما قال البور مكو يلا حافظ السربية معلن قرني باشرته شيخ علي شاور مركل الله صلى الله عليه حافظ السربية مساجدك تامع القفران كو يلا مركل هوتيل هرو والله هرم رئيسة توصل عمره ماشاس علاجك كوح ناجر هو علاجك شيخ ضيب الله يرحمه شيخ ضيب أي كوح ناجرتي واحد اللي يروح كوحنا صدح صنو أي كوحنا ولا جدا وين كل واي سكو كاتش إنه صوحه هرت حنوم كله هناك هنا أنا عبد الوال حنوم عاو كوعي ماي ويروح ويد يلاقيه كوكين كره عبد الوال هرت أنت
وكره اللي قلنا يرتو سو حتان كيس كوكاتك وحوي والله بحنوين يورب سيرف ضد بالجودوية يورب سيرف ضد بالجودوية مسكين كا يا واحد اللي بغي لا تنجيلو بحي والله بالله طلع غير بورمي يا ذاك عادي وقرني وحنا شكرا الله صعود قصلين ولا عبد الله وال أو لو ذكرني أو سو حاس كوكاتا واحد اللي ورد كليب كيف الله يك هذه دو كليب كيف الله يك قبل دينا يمسك رعمه لي واحد اللي يدي متقنا عبد الله وال مركو سو حاس كوكاتا واحد الله شد أبالي دي محل هذا كبري غير حم غير مقدس وحوي قانان وحوي قانان كبريد ما حوي تقانان كبريد والبالكن ده الله شد محل بالكن الله شد محل تقانان كبريد بالكن ده دبك الوش تو أما إن مجرسة كبريد ما حوي تقانان إيش هذا سقرا بالك أنت الله شدو أنت سال الله شدو أيسنك الله سارة أنا وافر غير حم الله يكون قرص ما جرني كبريت كل دبك اللي وش تمحال هذا غرف مية غرف أما هو حلوة غنا غرف أما هو حلوة غنا كبريت كبريت باللوش را سن كم مركز اللي وصارة سن كم مركز اللي وصارة وحلا سوق راي ترق yes very good دق ما نو سوق رتاي وحي تري خير مقدس واحد يقانا ترق إكادي ولي كادي وانا قبل دي ما لا وشو waxan xanuunsanayaan iyo qof xanuunsanaya ku barto reerkay magaciisa yaa yidhi yaa baray ya hadda wuxii meey ruuxi meey iyo bal suugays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 uga
waxaa loo yaqaan Cabdullaahi gaas qaba waxaa loo shidaa tarak baa loo shidaa imika safiya bunki waxay soo qaaday waxay soo iibisay bogos dhan oo taraka bogos dhan oo taraka ayay Mareykanka ka keentay Minnesota ayay ka keentay kabriid waa bogos dhan bay ka keentay baa safiya bunki shandada markay ka soo degtay jigjiga garoonka wiilwaa la yiraahdo shandadii weynayday sidatay laba dhow shandada bay sidatay sidii inamadu sheegayeen hal shandada waxa ku jiray qaraf ama tarak bay ku jiray taraqan marka maxaa lagu shidaya waxa sanka loo saaraya marku soo xee oo xagga midigta u dhaco Cabdullaahi waa laba meelo hadu dhaco ama midigta hadu dhaco waa bidixda hadu midigta u dhaco sanka loo saaraya oo qof waxa la raa marku suuxdinimaha leeyahay dhinac buu dhaca waa marku san heesti leeyahay sanay markaas waa qof yacni sidii saas oo kale suuxayo saas inuu suuxa laga yaba xataa ma hadli karo hadal badan oo de YouTube ma soo fariisan karo ma sheekeyn karo isagoo hadlaya ayuu suuxaya ama isku kaatiya marka taraq okay yes it's good waa magaran sawa faanteen ikadiya okay waxaan soo saarayaa ikadiya mar hal man isugu neeyo dulqaata niyo barnaamijka waa yahay marka waxa weeye Cabdullaahi Wal horta waa nin ka ay magaran saaxafada Sir Biir la raahdo magaalada Buurama si wanaagsan looga garanayo waa nin cilaaj ku xunaan jiray qof wal oo soo baaraana xataa bal idinku dadka Buurama jooga waxay weydiisaan Cabdullaahi miis uu xijiray Cabdullaahi miis ku kaataa dumar baa warkan soo gudbiyey maaha war rag soo gudbiyeen ma xaasaskiisa dadka u sheegay dadkiina waa loo sheegay muusuxa miis ku kaataa qaraf miya loo shidaa marku sida macaan leeyahay indhaha maarad waa qof yacni indhaha marku san leeyahay san marku naa leeyahay waa nin suuxdinimo suuxdinimo leh ma fahanta marka wuxuu laabaa dem u dhaca wallahi weligi waxaas ka maaray weligi ya allah de ninkaasi intaas suuxnaaye qof ka naxayo magaran saayay xataa u guursaday saddex dumar ah sagaal caruur ayuu leey soomaagar sagaal caruur xataa safiya bunka iyadu waxay leedahay ma iyaduna toobay leedahay ma fahmay toban caruur ay leedahay marka waxa weey qof kibriid loo shido kibriid ilaahay baan isku dhaashay nin kibriid sanka loogu shido sanka loo geliyo miya 120 neef oo geel haysta dadkii miirka qabay war dadkii miirka qabay 120 halaad aan haysinba horti miya waa inta wax walba ma isku sheekeen ya wax walba miya la isku sheekeeyo Soomaali nin cilaaj ku xunaan jiray
oo magaraansaa isagii kabriid loo shido oo isoo soo waxa oo isku kaaja oo dhinac u dhaca been haday iga moodaysaa ikay warda waan laayba wixii waan laayniyo ni heeda bisu warbeeshki ma ka wax shugo shugo haga ma soo dhigay aan haga ma soo dhigay ikaadiya qodobkaas intaanan ka bixin waxa rabaa horta cadeymo inaan magaraansaayay ila waxa la iga sugeeyaa ee dadku waxa iga sugeeyaan cadeynta ninka inuu soo xoo isku kaajo cida cadeynaysa ee magaraansaayay arinta xaqiijinaysa la rabaa war in la iska sheego maaha aan suuxdinimaha waxa keena qof waxa weydiinay oo maxaa inuu soo xaq keenay horta mid ay sheegay waraan ugu niyo aan waxa weeye magaraansa suuxdinimaha deerta Ilaahay ba keena dad baa waxa weydiinayaan inuu soo xoo isku kaajo horta de waxa la weydiin doonaa dhaqtarada anuu doktor meehi ka shaqeeyay qofka soo xaq sababtu soo xayo iyo sababtu isku kaajayo doktor Gobosa la weydiin doonaa anuu shaqadaas ma shaqeeyay anuu dadka waxaan u bayaaminayaa oo mas'uuliyad iga saaran tahay dadka Soomaaliyeed ee igu xiran inaan xaq u sheego qofku wuxuu yahay naan sheego waa mas'uuliyad aniga iga saaran dadka shacabka in war qalada loo sheego ma Cabdiwaal waa la yaqaanaa waa nin magaraansaayay cilaaj ku xunaan jiray 3 sano magaraansaayay isla markaana suuxa isla markaana de Ilaahay horta waxa xanadaas dhaqtarada weydiin doontaan anigu shaqadaas ma galayo laakiin waa warka saxda ah ee ka jira qof walba uu ka ogey way waxaan rabaa ikadi warde meme warme barnaamijka ee meel kanan waayirsiga idinka yaabi doonay barnaamijkan si wada shir gareya Cabdullaahi Waal horta bal hadalkiisa aan si wadno Cabdullaahi Waal waa buu naga dhamaan la yahay bay aan si wadno hadalkiisa aan waa iska iman doonta qofkii waa call gareeyay marka nambarka magaraansaayay ma garan karo meel laga saaxday wadankii waa gabadh boor ma joogta way noo rabi doonta oo dowli dhigaysan doonaa xagga marka waxaan idin sheegay walaalayaal anigu qof horta xanuun ku caawimaayo laakiin waxa aan waa nacabahay anigu qofka toos baan u weeraraa toos baan qofka dhaga hadalka waa nacabahay shaqadaasu maaha shaqada rag maaha soo ma garan islaanta miyuu ku kaadaya kuna suuxaya war waxa weeye inuu de hadii islaanta lagu kaasho ama uu ku soo xo isaga iyada soo doonatay maxaa nin baa xisoo weydiinaya ma gabadhaas maxay tahay ma leela leela maxay tiri leela isheel bay soo weydisay leela waxay ku tiri islaanta miyuu ku kaadinaya mise uu ku soo xaya horta mid aan sheegay Safiya Bunka iyada rabtay in dhakada laga gaajo iyada rabtay magaraasay nin suuxa waa haddu doono arweeg anigu wuxuu baan imika sheegay kaadun baan sheegay laakiin arrimo kale way jiraan kaadi baa jirta arrimo kale ka waaweyn baa jira wax badan baa ka iman doona hadduu dhakada kaga kaajo iyo hadduu magaraansaayay dee dilada waa dhici karta baraha bulshada mar dhoweyto waxaan ku arkayay gabadh ninkeedii dilay baytkan soo dhigay soo mayd arag bal ka waran gabadha la hurudani suuxa ka war how it can be possible bal waxaad gasgareysaa oo maskaxdaada aad ka shaqaysiisaa gabadha nin suuxa la huruda weliba nin suuxa isku kaaja saqda dhexaad uu kaco oo magaraansaayay gabigeeyo u dhakada kee kaajo saqda dhexaad uu booday mika Cabdullaahi Waal oo u dhakada kee kaajo u dilo yaa loo qabsanaya waxa loo qabsanaya dadkii afka ka galiyay ee yiri waa sanaysan bahan uu boqsaday baa lagu yiri mala okay anyway waa tan gabadhan baa caawiyadan lagu dilay ninkeedi dilay nin baa wuxuu igu yiri gabadhu balwaday leedahay sababtaas loo dilay laakiin waxaan raj u maleeynayaa magaraansaayay sababta de loo dilay niyo gabadhu ama waxay doonto halaato laakiin dilku waa soo batay way dilku waa soo batay aduu haddaan nin aan xoogay de maskaxaan aan caadi ahayn aad doonato deediga ku taala adiga ku taala adigu dilay hadii magaran samad xaq ka jiro waa gabadhan waa gabadhaas weyn waa arkaysan
markaysa gabadhaas ninkii qabay baa dilay sidaa u dilay muxuu ku dilay baa meesha taala markaa gabadhan muxuu ku dilay gabadha sidee loo dilay markaysa ana markaa leey ninka soo waxa u dilaya gabadhan aakhirka u dilaya oo u dhimanaysa waa in badan bay meereysatay in badan bay dadka dhibtay in badan bay rabdaanadii galay nagaga ciyaartay safiya bunka aakhiray u jeedsatay waa islaan gabowday weeyaan oo ma garanaysay lodkeedii waa la garanaya lodkeedii waa la garanaya ama tiktok snapchat ay iskaga duubto video ama wajiga ha yareysato ama ha badboodo yarow taala waa akhiru cimri waa cadkii ma garanaysay xilligii meedka meelayay qofka meedka meelayay baa waxa weeye intii la oran lahaa media ka fariiso oo naga fariisaa naceebeyn ayaa la soo garab ordaya yaa la hadlay waa qofka la hadlay ma inan yarba ma inan yaroo loo caqli celinaya anugu lama hadlay hadday inan yartay hadday maca gabadha xitay lama hadleen islaan ayeeyaabaa waxaa lagu leeyahay adigu ma garanaysa ka aamusan uga aamusa islaantan ayeeyada waa dadkii ayeeyada u tahay maxay qabsan lahay ya habeen walba Nairobi meel madow oo duur duura bismillaahi raxmaani raxiim oo laga baqanayo meel madow oo duur duura ayaa nin leeyahay oo ku xambaaraya dundunta ma ku saaraa anagu dundunta ma saari kartid haddana meel kale bannaan buu geystay war dhaqan xumadan dad islaama ma nahay mise ma nihi war dhaqan xumadan maxaa culimmadu waa hadlaaday culimmadu ma odhanayso iyo dadka kale ma odhanayaan qof kale maxay ahayd miy waalanta safiya bunka bal duur iyo meel dundumo ah lagama soo waayay cabdiwaal waxay wada joogaan meel xerageeda ayaa wada joogaan meelahaasay wada meeraysanayn waxaase waxaa laga dhigayaa magaraasa la leeyahay meel la iska daayay maxaa loo diinayaa qofkani ma qof bila caqliya ya adna aadan bay ka yartay dhowr sanne adna aadan waa dhakhtarad wey khadiijo diiriye oo wasiirka wasiirka iyo safiya bunki isku galaas bay ahaan jireen ma fahanta wasiirka khadiijo diiriye iyo safiya bunki isku galaas bay ahaan jireen ma fahanta safiya bunkuna wataa dee tiktoka meereysanaysa eebeen bayna yar ma garanaysaa meelahaas kolba ku fadhexdeynaysa ya khadiijo diiriyena waa wasiir maanta dadka waa wasiir weyn qeyrka qeyrka waa wasiir safiya bunkay cabdillaahi waalla ninkan suuxe isku kaataan nin kuu noqon maayo uu suuxaabo isku kaata qof qof marfuucul qalam ah oo wuxuu doonaa iskaga hadlaya waxa weeye ana kale ana kale abahaya war magac yeela mooda war waxa yeela magac mooda war mid barhaya ka dhufan doona okay inkastoo life ku jiro aanu fiicnayn marka life ku jirto inaad raaxabad baan qof ku dhufanayaa arrimahaasi ay yihiin arrimo kiisa arrimahaas waxa weeye waa yaro xanaaqsanahay xabad baan qof ku dhufanayaa inaad ahdo maaha laakiin waxa keenaysa waa iska garanaysaan sooma khadiijo diiriye waa qeyrkaa adna aadan laba sanno ayay kaa weyn tahay safiya bunkaay anagu been kuu sheegi mayno ninka sooxeed isku kaaja eed wadwadato iyo adigaba haddaa naga dhammaan weydaan haddaa naga dhammaan weydaan idinka iyo reerkiina yare labada buuro deganba annagu waxa weeye dhakadan iska garaaci doona dad fiican baan leedino sharaf leh laakiin reerka way baabiisay taas dadka dad badan bay la soo hadlay oo beeshaas waxay ugu dhahdeen war safiya bunka mawlidu iyo cabdillaahi waal hadday idinka dhammaan waayaan cirkaa kala dhac waxaan ku uri anigu idima haysto laakiin dadkan cilaajkaa noo soo diraysaa nin cilaaj ku jiraba habeen walbana soo caaya suldaan cabdi gudub caaya imika alka warama nin cilaaja maxay leedahay gabadhaas isug gabadhaas maxaa waysa qaanaan gabadha igu leeya isteji mawliidow isoo wac isoo wac isoo wac gabadhaasi gabadhaas naftiisa way taqaanaa isoo wac isoo wac waayey halkan iga soo wac eftay eftay halkan iga soo wac isoo wac whatsappka iga soo wac gabadhaasaan wareysan doonaa gabadhii kale iyaduna boorama degan gabadhaa kale waan wareysan doonaa bal waxaan weydiin doonaa cabdillaahi ninka la yidhaahdo sayiga lagu sheegayo islaanta safiya bunka muxuu ahaan jiray dadku taariikhda in lasoo baadho waa wax caadiya soomaad arag remember remember soomaad maqal remember baa la gelinayaa waa la gelinayaa remember markii la geliyey waxaa soo baxay nin aan fayoobeyn cilaaj ku xidhnaan jiray saddex sano xidhnaa remembert waa caadi dece ma dadka qaar ba waxay ugu leeyihin maxaa loo ceebeynaya
ninka waalid dadka looga digay hadii dadka qof waalid min dadka loo qariimay anagu safiye bunka mid hadduu doono dhakada ka kaajo anagu shaqadeed ma safiye bunka hadduu doono ku kaajo dhakada ka garaaco anagu ma shaqadeed ma laakiin dadka kale islaameed nin suuxa wiiga meel la fariisan qof suuxa calaamada suuxitaanka waxa lagu yaqaanaa inuu qofku jareeyo saasuu giriri saas hadal ma yaqaano dawa qof suuxay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anigu waan garan lahay wallahi dumarka soomaaliyeed niyo ya qofka bal gabadhaasi uu qofkaas u dilay saas uu dilay aakhirka saas uu dilay aakhir ya wareedha bal waxa whatsappka heestii igu soo dira heestii igu soo dira waxa weeye marka walaalayaal anigu waxaan idiin sheegayaa waa wax magaran saayay waxaan rabnaa awareness oo kale digniin dadka in shacabka looga digo ummadda soomaaliyeed meel way joogaan dadka waaran in dadka loo sheegaa qofkaasi waa weelan yahay cilaaj buu ku xirnaa waa suuxa waa isku kaajaa kabriid baa loo shidaa waa dhacaa waa magaranaysa ciiddu isku qasaa haddaan loo sheegin ilaahay aduu beri ku weydiinay ilaahay aduu beri ku weydiinay marka waxa weye horta anigu mawliida difaac gaar ciidan difaacayaa ma jirto laakiin waxaan ka xanaaqay waxaan diiday oon ka xanaaqay okay way way soo wacday somaa waan wareysanna waan wareysanna dadkii oo dhan way yaabidaan kuley waa nigu muus waxa gabar baa waxay soo qortay taqaana hooday miyuus waxaa miyuus ku kaajaa ka warad baani ka warad naa ka warad waxaan ii sheegay dumarka dambe guursanaya waxaan u sheegayaa horta ninka markaas guursanaysaan waana dakhtar geysaa caafimaadkiisa waana hubisaa dhakhtarkaad geynaysaa caafimaad dumarkan la hadlay dumarka hablaha dhalinyarta ah anigu ka hadli maayo dee islaantaas bunka ka hadli maayo bunka waxeeda dee guur maaha waa wax waxeeda guur maaha dee meel kolba meel bay ka boodaysaa hablaha la hadlay hablow dhegaysta hablaha soomaaliyeed baan la hadlayaa meeshan daawanaya kuwa dhexe iyo kuwa kaleba la hadlayaa waxa weeye qofkaad guursanayso caafimaadkiisa iska baad caafimaad ahaan xanada gudba magaraan saaya la idhaahdo idiska waad ka baari karta qofka acquired immune deficient syndrome baa dhada ayaa loo soo gaabiyay human immune virus waad ka baadhaa ninkaaga ceema waana tiraahdaa niyo waan ku baadhayaa inaad suuxdo iyo inaad ku kaadido waa sax weyn dumarku wax bay uleey iska baadh qofku dhakhtarka kuu sheega waxaad leedahay qofkan waxaad ka baadhaa inuu suuxa ka baadh suuxdin baad ka baadhaysaa waxaa kalood ka baadhaysaa inuu isku kaajo habeenkii wallaahi way jiraan dad isku kaajaa jira cabdillaahi imika cabdillaahi waal kaadida mid ma haysan karo wuu isku kaajaya markaa hablow anugu dantiinaan wadaa dantiina yacni arrintani waxa weeye inay soo noqnoqoto maaha anugu ma rabo in gabar soomaaliyeeda iyadoo hurudda in dhakada laga kaajo show ya gabar iyadoo hurudda in dhakada laga kaajo ma rabo qosol waxbaa iisoo quslina qosolka joojiya sii shargalay barnaamijka gabar iyadoo hurudda ikaadi asalaamu calaykum waan rabnaa inaan ku wareysano alow may maqlaysaa waxaan rabnaa inaan ka wareysano ninka cabdillaahi la yidhaahdo cabdillaahi waal xaafadda boor ma degnaan jiray waxaad adigu ka waraysaa ninkaasi bal arrimahaas kaadida iyo suuxtinimada iyo cilaaj ku xidhaan jiray inaad war yar naga siiso shacabkuna waa ku dhegaysanayaan soo dhowo walaashay dumarka soomaaliyeed anigu waan la jiraa waan u doodaa kuwa xaqa wada markaas barnaamijka toos baad ugu jirtaa cabdillaahi waal kolley arrintan dumar baad soo sheegay sidee ku dhacday wuu waalan yahay haye islaamihiisi qaar baa fasaqday ina lilaahi waina dhegaysa ma maqlaysaan gabadha waan gartay imise dumar u qabay war ma qosli karo wallah waxay tiri ma maqlaysaan gabadhu saddex dumara ayaa ka yaacay waan gartay niyo markaa maxaa looga dawayn waayey xanuunkan suuxdinta iyo inuu isku kaajo maxaa looga dawayn waayey
شفاين بالجيه لكن نرفع محمد نرفع. ده والله هاي شفوا إيش واحد شفاء اللجيه شفاء اللجيه علاجكو مدوه سيني دكتور رب دك قف كم وين أوبريشن قلتان القصة مايا وقف كم مجران ساي حنون كان نرفع نرفع يستاجي موت عبد الله نرفع يستاجي ده كذا وين يا هاي. ولكن يجب ان يكون هناك شيء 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 يجب ان وأقصي والله هو من سبحان الله دم هو لقوي قانا صفي بونك إني بعيش أكتر ترى قف قاسي ورواد مهر ستة ورواد وادي قريب صح إذا جينا كوبا دليس إذا جينا كوبا دليس آخر ما تجاني إذا جينا كوبا دليس وأقصي مركا دمرك الصوماليات رجع أرتا أدو قف نصو حمد جورسلي ها مركا جورسلي منفتح ما تدار دو غير شغلة يعني ما حد سمين لهيد إيه ما حد سمين لهيد هدين نصوحة أو إسكو كاتشا هدو كله أنتو أو سقط الحه هو مجران ساي إيه وكهذي كوره نقاسي ما حد سمين له دو ده نيجا ده نوي كور هدد لكن وقت هدد نوي كور oo nikaas miyad fashion leeyd oo niyo gudoomar hooyada wallahi cad weyn oo qofka hadii daxanun kaas ku imaado warun laf jabtay sideedii ma noqoto warunta wallahi wax garad baa tahay marka waxaad leedahay in anigu haduu habeenka arooska sariirta ba haduu ku kaajo in la qof kaajo wallahi waa dhibaato een haduu sariirta ku kaajo ee ya waqarna aan leenaa ila waxaan ku soo marka een waxa weeye een abdullahi marka maxaad leedahay oo fariinta aad u direysaa maxaad dhaqtar tagma leedahay abdullahi waxaan leeyahay waxaan u tirmiisiga nafta lafaha dhaqtari oo dhaqtar tagnaaftooda wax ku tarisa dhaqtar ku geysho haday toq u tahay istoo ku hayna in iyo geel meesha qof isku atay maxaad ta waxaad ka warantaa safiya bunka maxaad ka aaminsantaa safiya bunka islaam noocyeed ka aaminsantaa saaya suuqdan ka aaminsanayo ragii dadkiina waashayo waan gartay de lixdan ku markaa miyaanu xaqi aakhiru jeedin haye naagta waxa la yiraahdaa qana ninii waxa la yiraahdaa min yar bishaan mustaqbal aan ninii abdu saacu ma wax jacayl ku kala jeelay markaa waxa isla xogaa qofniyada ku dhiciyo yaraan markaas qof waa ka dul dhacday dad soo wara la soo wara mandarka dhaafsan markaan ninkana way ka soo booyeysa maxaa u dara waxaan kula hadda kan waan ma aan waqtigiisa ma taqaana ha arkay arkay waligeed
waa gartay ayay dadka masiri ay isleedahay milkii hore iyo waxaas waxba intaa waxaan kuleeyaa nafteedii u dhoweyday cabdicise nafteeda raacday midkii way jeceshahay nafay kusii ceshtaa bay mawada hadda marka ninkaas ninkaas markaas waxa waxa weeye waxaad leedahay kulli waa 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 xaaladdu xumaanaysa ayd orta ha wajiga waxay ku qarinaysaa waatir waxay ku qarinaysaa garmaayeen wajiga waxay ku qarinaysaa waatir dad dumar ha suu noqonaya okay waa fahmay aad iyo aad baan ku salaamay waana mahadsan tahay waana kaga mahadcelinayaa inaad taariikhdaas noo sheegtay aad ka hayso cabdilaahi waal cabdilahi isku kaaji aad baa mahadsantay thank you waa mahadsantay waaye gabadhaasna waa maqlayseen waana soo wacday waana ka sheekaysay runtii taariikhda xun ee cabdilaahi isku kaaje uu leeyahay cabdilaahi isku kaaje waxay tiri warka see ku heshayna way noo sheegtay arrintaasna waxaan u malaynayaa way caddahay ilaahay ma garanaysaa horta qofka kaadida ka daweeyo qof dhan oo arrimahaasoo kala samaynaya wallahi waa naxdin weeyaan war kalaan idihayaa ikaadiya war kalaan idihayaa ikaadiya ikaadiya barnaamijka khayrroon kusoo noqonaya barnaamijka barnaamijkan isaga intaasan kaga baxayaa warbixin baad la wadaagaysa marka waxaad ii sheegayaa soomaaliyey cabdilaahi taariikhdiisu waa saas weeyaan barnaamijkii khayre lifekan lifeka ku xigan kaga hadli doonaa iyo arrimo badan laakiin waxaad ii sheegayaa cabdilaahi waal sababtaan uga hadlay waxa weeye dad buu gafay saldanada oo sumcad leh oo karaamo leh waana nin noocaasa weeyaan intaa gabadhu sheegaysay ayaa inugu filan waa nin waalan oo ma garanaysaa ay sidaa lagu dhaartay ay sheegayaan dadku isku kaaja marka safiya bunkuna waa islaan iyaduna wareerso weeyaan oo waxay samaysaa taqaanaan safiya bunka laidiin sheegi maayo youtubekaasi ka buuxdaa iska oohin iyo caynkan baa laygu sameeyey oohinta iyo filmaantaana way taqaanaa waana beenila islaantu islaantu beentiis waa anigu waxba kama qoro safiya bunka cabdilaahi waal baa soo haray cabdilaahi waalna ikaadi cabdilaahi waalna waxaan ka qoraya ma jiro waayo cabdilaahi waal waaba ninkaa dee magaraansaaya safiya bunka dee waxa weyn u haysta mi war halkan aan ka egayaas marka waxaan idiin sheegaya barnaamijka intaas kusoo gabeyna kusoo noqon doona.